madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa marka la shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir warka ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulankan oo hal maalin soconaya uu ka dhici doono magaalada muqdisho waxaana looga gol leeyahay in lagu soo gebagabeeyo talooyinkii guddida farsamada doorashada ee ka soo baxay shirkii baydhabo 15-ka ilaa 16-ka februari ee 2020 taasoo xal looga gaari doono tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar ee 2020. Ugu dambeyntii war saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahamiyad weyn siinayso hirgelinta doorasho hufan oo jawi nabdoon ku qabsoonta. Madaxweynaha ayaa horey sidan oo kale ugu baaqay shir ka dhacaya magaalada Muqdisho, hase ahaatee waxaa ka biyadiiday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa Mukhtaar Carab, Soomaali Channel, Hargeysa.